بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومركلي مقال عصب oo ah muqaaladii aan uga hadli jirnay arrimaha beeraha iyo beerashada maanta waxaan ka hadlaynaa oo qaybtanada koobaad aan uga hadlaynaa land preparationka ama dhul diyaarinta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood ayaa dhulka loo diyaariyaa saddex qaybood dhulka loo diyaariyo waxa waaye qaab ah in la isticmaalo mechanical oo loo isticmaalo baaladii traktoradii iyo wixii dhulka fujinayay iyo makiinadii waaweynaa iyo qalabkii lagu xiraayay loo isticmaalo oo deep ploughing iyo arbushtii iyo waxaas la isticmaalo marka koobaad dhulka la fujiyo marka labaad caradii fuqday isku dhaganada la burburiyo ka bacdina loo habeeyo qaabkii loogu dhigala hadba dalaga la abuurayo loogu diyaariyo qaabka labaad waxa waaye inaad isticmaasho waxyaabihii traditionalka ahay ama dibiga lagu xiraayay ama dadku ay fujinayeen oo loo isticmaalayay yaambooyinka iyo waxyaabaha kale la halmaala qaabka saddexaadna waa inaan dhulkaba la diyaarinin ee horay abuurka looga bilaabo oo toos loo abuuro oo ah qaabkii ugu horeysay oo dhulka ku soo bilowday oo dhulka asoo sidiisii aan waxba laga bedelin wax lagu abuuro marka maxay leeyihiin in dhulka lagu sameeyo land preparation maxay faa'iido leedahay waxay faa'iido leedahay waliba qaybta mechanicalka waxay faa'iido leedahay in aad dhulkii u diyaariso in lagu la sameeyo competition dalagii aad ku beeraysay in dhulkii aad aeration u samayso dhulkii loo furfuro in carrada la gediyo oo qaybtii laga shaqaysiiyo qaybtii ahayd organic matterka oo carrada dul saarneed la furfuro marka saddexdaas faa'iido ayay leedahay waxay kaloo faa'iido leedahay oo ayadana faa'iido ah in dhulkii aad u diyaari kartid oo si fudud ugu diyaari kartid inaad u samayso wadooyinkii iyo meelihii loo mari lahaa iyo meeshii geedka lagu abuuri lahaa iyo geedka aad abuurayso qaabka uu yahay inaad dhulka ugu diyaariso qaabka labaad haddaan u gudubno oo hookiska ama loo isticmaalo yaambooyinka waxaas waxay iyaduna fududaynaysaa in ugu yaraan dhulkii laga dhigo meel wax lagu beeri karo cawsku laga yareeyo iyo waxyaabihii competitionka la sameynayay ayadana taas ay faa'iido leedahay marka waxyaabaha ay faa'iido leedahay in dhulka la beero ayadoon wax oo fala loo isticmaalin waxay sheegaan dadka environmentiga inta badan dadka waxa isticmaala environmentiga ka shaqeeya horta oo xitaa in dhulkii marka dhul la beerayo waxa laga qaadaa geedihii oo ku yeelo naturalka ahayo dhulku sidiisa u lahay waa laga qaadaa oo laga baneeyaa marka waxay leeyihiin taas ayaaba dhibaato sida daraadeed waxay leeyihiin waa in maadaama geedkaanu naturally oo uga bixi jiray dhulka kan oo Ilaahay ku abuuray waa in sidiisii loogu dhex beertaa dhirtii oo hore uga dhex bixi jiray sida daraadeed aadanuhu waa inuu wax isbedel dhulka ku sameeyay leeyahay si looga baaqsado in aan dhulkii aan carro guur ku dhicin aan awsad dhicin abaaro iyo waxyaabahaas oo ay keenaan ay leeyihiin dirta in la jaro in environmentiga la ilaaliyo in biodiversity la ilaaliyo marka waxaasoo dhan ayuu ka fikiraya ay waxay sameeyaan ay dhahan carrada dhulka iyadoo wax laga bedelin wax waa lagu abuura karaa maxaa yeelay geedkanuba sidii markiisii hore waxa uu jiray intaan aadamuhu uu xanaanaysanin wuxuu jiray asagoo environmentiga ku dhex yaala sida daraadeed waa in loo ilaaliyaa oo environmentigiisii sidiisii loogu beeraa aan biodiversity lagu ciyaarinin
dhulka xanaanadiisina aan lagu ciyaarinin marka sababahaas ay u qaataan oo dhahaan waa loo sameeyaa dadkan waxay ku andacoodaan in de waxaan la rabo in la hormariyo oo de wax badan la soo saaro si wax badan loo soo saarana waa inuu geedkani kali ku noqdaa dhulkiisii dhulkeeda oo saameyntiisa ku yeeshaa soo kaligiis si wax badan loo soo saaro maadaama la doonayo wax badan inuu soo saaro geedkan waxay leeyihiin markuu environment-ka ku dhex yeelay oo hore wax badan ma soo saari jireen wax badanna loogama baahnayn marka maadaama dadkii oo dad badan yimid wadanka adduunka si wax badan loo soo saaro waa in dalagan loo kaliyeeyo dhulkiisii oo wax competition aysan ka dhicin marka intaas ayaan qaybtan ku soo koobaynaa. Wassalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.